kambaniga weyn ee la aamin oo keenada wooyinka ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday carwada bandhigga ganacsiga Soomaaliland ee 8aad oo maalintii labaad ka socota hotel guuleed ee magaalada Hargeysa kambaniga la aamin oo macaamiishiisa u soo bandhigay qiimo dhimis ballaaran inta ay socoto carwadu mahad Saleeban Xasan oo kamid ah masuuliyiinta kambaniga la aamin oo Aerial TV la hadlay ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan carwada bandhigga ganacsiga Soomaaliland ku soo dhawaada shirkadda La Aamin Pharmacy oo maanta halkan carwada carwo guuleed hotel idiga furtay qayb kamid ah ama qol kamid ah maanta halkan waxaanu macaamiisha ugu bishaareynaynaa inaan soo kordhinay alaabo badan alaabahaas oo kamid ah creams alaabahaas oo aan ka keenay wadanka dabadiisa waxaanu xarum aan ku leenahay 24 afri labaatan xarumood aan ku leenahay Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaanu kamid nahay shirkadaha ugu waaweyn baan kamid nahay ee Soomaaliland iyo Soomaaliya halkan waxaanu dawooyinkan badankan soo marinaa si aan u hubino tayadooda laababka ugu waaweyn caalamka oo ay ka mid tahay shirkadda SGS taasoo kula xarumo badan iyo faracyo badan caalamka gudihiisa waxaan leenahay halkan kusoo dhawaada carwadana kusoo dhawaada branchiskeygana insha Allah waxaad ka heli doontaan service fiican iyo insha Allah iyo daawo tayo leh insha Allah Aydrus Maxamed Axmed Aerial TV Hargeysa.